in badan oo siyaasiyiin oon arkay waxay leeyihiin madaxweyne farmaajo markii uu raggan ay wada hadlayeen qodobada hadda maanta lagu heshiiyey unbaa macnaha wax ka taagnaayeen, waana la heshiin la'aa. Haddana wixii unbaa lagu soo heshiiyey ayaa la yidhi. Marka ragga maamul goboleedyada qaarkood madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo diidanayeen ma la dhihi karaa, mar haddii ay si sahlan meesha ugu heshiiyeen? Waxay la tahay siyaasaddu marka la joogo waxyaalaha laba arrimood marka election lagu jiro. Electionka waxa lagu jiro kolka la galayo waxaa ugu muhiimsan kalsoonida dhinacyada tartamaya. Marka kalsoonida dhinacyada tartamaya laba dhinac way ku timaadaa. Waxay ku timaadaa intaysan election iyo la gelin xeer cad oo qoran hadduu jiro oo lagu kala baxayo sida dowladaha adduunkaba. Electionka waa la yaqaana maalintuu bilaabmayo, guddiga siduu yahay, guddiga dhexdhexaadnimo, waxaasoo dhanba waxaa la marsiiyaa baarlamaanada. Sharcigii Soomaaliya korkii la joogay oo hadda yani xukuumaddii waqtigeedu hadda yani baarlamaankeedu ugu dambeeyey wuxuu waqtigii isagoo sii dhammaan raba yaa sharcigii la ansixiyey, sharciga doorashooyinka oo weliba rafaad fara badan laga maray, aad loo bedelay waxyaala fara badan sidii lagu samayn lahaana yani loogyahay dhinacyada qolo kastaba ha qaadato mas-uuliyaddeeda. Marka markii dambena waa tii dhinacyadu la diiday la yidhi sharcigan iyo waqtiga haray isma laha, saa darteed aan aadno doorasho dadban. Marka sharcigii ma uusan jiro. Doorasho dadbanna waad og tahay waa doorasho heshiis siyaasadeed ku imaanaysa. Heshiiska siyaasadeed marka waxa asal u ah waa ka sii xoog badan yahay sharcigii. Sharcigii ka sokoka waxaa loo baahan yahay kalsoonidu inay sii zaa'ido. Awal waxa weeye qaanuun baa ku qabanaya, laakiin kan waxa weeye wax la isla ogol yahay. Marka kalsoonida, marka waxa weeye waxaa dhaawac weyn gaaray maamul goboleedyada iyo murashaxiinta iyo kulliba kalsoonida la isku qabo ayaa maalinba mar noqonaysa. Asbaabo badanba dhinacyadeeda ha ka keento. Marka maadaama muranka waxa uu ka yahay wixii isagoo qodobkii yahay wixii yahay, laakiin waxaa lagu leeyahay macnaha sidaan way u qoran yahay, laakiin ammaankii guud yaa gacanta ku haya, madaxweynihii baa gacanta ku haya, maamulka isagaa gacanta ku haya, murashax weeye, saa darteed ma ku kalsoonaan karno. Isaga wuxuu leeyahay may waa igu kalsoonaan kartaan, may waxyaalo fara badan iyo dhacdooyinkii kadib dhacay iyo duruufihii dhacaya waxay keeneen kala shakintii inay aad u sii badatay. Marka markuu prime ministerkii oo aanan murashax aanan ahayn waxyaalo fara badan iyo yacni qabqabsin aanan soo gelin, fursaddii isagii la siiyey waana arrinta ay dalbanayeen murashaxiinta iyo dhinacyada kale ay dalbanayeen in leeyihiin inay qof saas ayaan u baahannahay. Marka wax badan ayaa soo dhawaaday, isagina tallaabooyinka uu qaaday runtii aad bay u fiicnayd oo mar walba kalsooni weliba mar walba marka wax qabanayo waxyaalaha waxa uu aad ugu dadaalayay inuu la tashiyo, inuu sameeyo waxyaalaha, inuu sameeyo waxyaalaha tallaabooyinka uu qaaday kalsooni sucelinta ahayd ayay dadka ku sii kalsoonaadeen dhacdooyinka dhacay. Waddan walba ee caalamka ka mid a oo waxaan Soomaaliya ka jirin oo waddamo badan ka jira ayaa jira, kaba soo qaado kale. Hadda doorashadaanu dib u dhac weyn baa ku yimid, 8 bilood ee qaadatay, dagaalo ayaa dhacay, dhibaato ayaa dhacday, khilaafaad ayaa jiray. Marka ma u malaynaysaa in la dabageli karo ciddii ka dambeysay in intaasoo biloodna dib u dhac uu ku yimaado, in maanta magaalada Muqdisho xaaladeedu ay qarka u saaray, dad badanna ay dhinteen, waxyaabahaasoo dhan yaad u malaynaysaa, sideed u malaynaysaa si aynan doorashada dambe u soo laaban, sideed u malaynaysaa in xal looga gaari karo? Ma la dabageli doonaa? Dabcan waxaynu u baahannahay waxa dalkan jarayn badan hore ka dhacay, soomaa dagaalaa dhacay, dad baa la laayay, mashaakil badan baa soo dhacay. Waxaan isleeyahay maya, waxaan u baahannahay system cadaaladeed horta in la dhiso. Marka system cadaaladeed oo reliable oo lagu kalsoonayo ummadda Soomaaliyeed ku kalsoontahay timaado, in la xisaabtamo way fiican tahay. Oo anigu waxaan aaminsanahay dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dadkii jabhadihii iyo dagaalkii ayaa nina wuxuu noqday nin dembiile ah, nin kale oo isla wixii qabaayil bay isu rogtay moogtahay. Marka waxaan leeyahay system cadaalad haddaan dhisno, markaasaynu ka fikiri karnaa yaa Soomaaliya dambi ka galay dabadeedna. Haddii qofka waxa leedahay monopoly of force, haddii dowladdu ama fulinta dee gacanta ku hayso, maxaa lahaa booliiskii ama ciidankii gacanta ku hayso, miisaaniyadiina gacanta ku hayso, adigu marka waxaa ku soo aragtay inaa Florence Beach kaas fikradaada ka cabirta keliya.
dowladda adduunyada horumar oo dhan waxa weeye hadda legislature noqon lahayd ama macnaha ka hadlaya baarlamaankooda ama sharci dejintooda waxa ay ku hormareen waxa hadda Kenya kala soo saartay Kenya anagu darisana hadda barnaamij waxa socda BBI oo ma taqaana barnaamij ku saabsan inay beddelaan dastuurkooda judiciary ga ayaa joojiyay fiir marka judiciary waxay qabaan at least madax bannaan marka waxa loo baahan dalka waxa marka aniga marka ka hadlayn waxa ay tahay Soomaaliya waxa waa in hay'adaha dastuuriga cadaaladii in la madax banaaneeyo oo budgetkeedii miisaan loo madax banaaneeyo baarlamaanka sidaas oo loo madax banaaneeyo budgetkiisa markaasi go'aanno masiiri oo been gaari karaan waxa kale oo ma taqaana aad iyo aad oo waxyaabo hadda loo baahan yahay kamid laga heshiiyo hannaanka ciidanka qaranka si loo dhisi lahaa aniga guddiga difaaca kamid ahaa golaha shacabka marka baarlamaanka tobanaad xogayeed ayaan ahaa waxaan ku sheegay xitaa heshiiska ugu horreeyay ama baarlamaanka qaranka ugu horreeyay amarsiinay wuxuu ahaa waxa ay national security architecture aan ku sameeyay dib u soo samaynaynaa qorshahaas ahaa in 18,000 sideed lixda maamul gobol loo qaybiyo iyo ciidamada taqaana la dhismo taqaana laakiin wuxuu ku socon waxay tahay waxa loo baahan yahay in aaminadii aan jirin marka ku faraxsanahay marka qorshahan hadda qarada ay ku dajiyeen heshiiskan lagu gaaray taariikhiga oo shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho aan dimuqraati ka ahayn in haddeen noqon lahayd maqaamka caasimada Muqdisho haddeen noqon lahayd ma taqaanaa in laga heshiiyo maxaa lahaa sida amniga ciidanka qaranka loo dhisi lahaa in laga heshiiyo maxaa la yiraahdaa marka arrimaha federaalenta fiiri dowladda Soomaalida waxaa leenahay dowlad federaal aanay qodobka maay arrinta muhiim weyn kuma dhaqana badanaa fiiri qodobka 48-aad wuxuu leeyahay dowladda federaalka dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka dowladda federaalka fiiri federaalenta marka in aqbalna weyn wadanka federaal duu yahay waa in marka awooda aan qabalna awoodaha qaybay leedahay maxay leedahay qaybta ay leedahay dowlad federaalku awoodu qaybta ay leeyeen dowlad xubnaha dowlad federaalka khayraadka sidee loo macna loo wadaagi karaa wixii hadayna marka aysan jirin wax lagu heshiis lagu yahay mar walba marka ku dhaqankeedii iyo hirgelinteed ayaa adkaanaysa rayid ama sidaa in hadda waxaa la dajiyay qariidad wax oo la leeyahay oo xogaa la isku taxalujiyay dowladda soo socota habkii iyo nidaamkii iyo waxaan ognahay madaxweynaha markuu yimaado inuu jeebkiisa kala soo bixi doono waxa uu rabo inuu sameeyo baarlamaanka wuxuu rabo inuu marsiisto marka sideed u malaynaysaa waxa hadda la sheegay inay madaxweynaha soo socda ama madaxweyne farmaajo ha noqdo ama madaxweyne kale iyo baarlamaanka soo socda in ay warkaasi ta qaataan oo sharciyeeyaan ma dhici karaysa waxay la tahay waxay ku xiran tahay laba shay madaxweynaha la doorto hadda xilkasnimadiisa way ku xiran tahay oo uu garto waxyaalaha oo is yiraahdo waxyaalahan waa waxyaalaha hortabinta leh ay xukuumadihii hore oo dhan ay ka soo gaabiyeen marka inuu ku yeelan karo waddankana taariikh u noqon karto isagana taariikh u noqon karto inuu hortabinta inuu sameeyo waddanka inay u faaboon tahay labo waxaa muhiima in la helo baarlamaan indha furan baarlamaan xoog u madax bannaan baarlamaan tallaabooyin qaadi kara dowladda la xisaabtami kara oo oran kara maxaa dhacay hadda qaanuunkii sharcigii doorashooyinka intii lala soo daaho oo 9 bilood ugu dambeeyay kadib ama iyadoo dhowr bilood ka harsantahay ama 9 bilood la keeno maxaa keenay baarlamaanka waxaa la rabaa yacni inay la xisaabtamaan oo yiraahdaan haye waqtigaasaan kuu qabanay maxaa u keenay wadawasiirkii loo yeero marka roolkoodii haddii ay iyagu ay gabaan madaxweynaha imaadana uu la yeesho ambition kale ama yacni yididiilo kale hortiisa ay ka muuqato warqadahan yaroo la saxiixay wax weyn ay yacni tarayso ma jiro sababto waxa weeye dastuurkii horeba waa wax badan baa ma taqaana yani marka waxa ay tahay marka ku horeba hadda xaaladdu waa macnaha maadaama ay 6 guddi iyo 6 guddi loo kala siiyo welina ay dhamman tahay 3 guddi oo runtii ama 3 qofood oo guddiga dowladda soo magacaabaysa ah ay la wareegi doonaan dhinaca xukuumadda ama qof ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka weli ma la qanacsan yahay war statuskii Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo waxa u jooga muxuu ahaa de madaxdoodii baa joogta oo iyaga hareerta ka fadhiya oo iyaga maamulanaya bal shirar ka dhacaya Dhuusamareeb Baydhabo anywhere meesha doontaha ka dhacaan oo Soomaaliland cid ka joogin oo loogu tashanayo Soomaaliland iyo doorashadeedii waa arrin aad iyo aad u fulxun weeye runtii arrinta horta base-ka taas ay ahayd arrinta anaga hadda muxuu ahaa Cabdi Xaashi waxa uu qadiyadu Cabdi Xaashi Mahdi wax la mid ah ma aha qadiyadu wax weeye Cabdi Xaashi waa qofka ugu da'weynay la soo doortay Soomaaliland ka soo jeeda waana gudoomiye aqalka sare aqalka sarena iyaga ayaa status-ka
مسؤول كا مركا أنا جو واحد تاجنين هدي لو دورشدي ليش يتبانكي أي نقطة إن لو ديبو إن قاب قاب كله حلو يا أقل كسرة إيه برسوس كلام ماري أوردن ومعمولة شواري وقستيرن كومت أسمى إيوه محد يدي حد عبد حاشي أو لجسليتيف وأقل كسرة كسر أو مدحوع وسمال لن كسر وشيء إن سجل لو قدم بيو تاسع بي سؤال وما سنت هاي إن أرنت هذا والوقع نعسيها سو ما هن أو هذا والوقع نعي أوكي وصح سؤال في عمي هي. أرنت واحد سو جارسيني يضع أو أدوق يضلك وحي كدعي اللي بعتد يمشاكل كدعي بهذا نوحه مفاجأة إنه هن نقطة النجا إن لا يلاحظه وحويان ضلك دور شديد سو مال لنا ولا قبنا يا لكن شن حبناض بعدي حاشكينية أنت كرنا وحوي حكومة مهدي جولاد رئيس وزراء كحيان يتيم كاس باكينية وحمر كان نوم وقتي وحسب دل إنا نشري معنا بوبكي يدور شدي يكش بشدي وحي في معنا حفير نسكي ماشي يعني أيام أرجعني سيدا درت جو أم بالجاري شركاسي إنا نخصين وحكسوا بحين أنا شقق كلهين إنا ننقيب كهين إنا نغلط شم وحن كلوا ربعين هوس تكحرقه ما أنت شركو ودع دانو شلايا شو قبل جبوب يمحو خميستي عبد حاش إثبت بكلها شركة سيدا كقرني كذولك علا صاحب إذا ملا إنفتيشن لو مكاني محو أها أرنتي وكوميونيكيشن كم يشكل صوب حياة لما توصل وحبك وحبك ما أوجين وحاس وحلا أقبل كري ما يأهين سيدا درت باكنتي إن شركة المقاطعية لكن مركز دمبه ولا قن عيو حلا فريسان برايمستر كان لشرني وأيلا شوغان لحدي لشنتي دولة جبلات يبدوميها جبل كبنادر يمدو مدو جم شرحينته شير مركز شركة كهرية أو أنا جو أنا كقريب الله وقابك أودعي بأنت الجحلي وحنا لسلا قرتي إن سعة دالة أو سمن جدية الله حلو وعبد حاشي ما دام وجدية استيت كأي لبيه طبعاً تهاي لحكم إذا إسقوا كانوا لحكرنا أي دين على حكومة الرجل شري أي كانان صدق حدنا برايم مستر كينية أي ماها بروشور سار كحين كينية ماها مركز صدق حدنا برايم مستر كينية لفت إذا وحكالات الشنة يا قدوميها أقل كسرية في سوسارك حيانك مركز تاج بدي دواها لققنا لكن ولو حتى يعني إن لوجب هاي برايم مينستر كإنه كان هندسة استيرين كوم تيجي معمول لها أو سين ماذا حبناه معمول لها دورشة سومال لندت كتير شيء تسوى دي من تبغى وأنا لقيت شيء نجى وما ستة وحرب إن صدق إن دورشة سومالي لا هي دورشة قدوميها ب معناها قدوم كبرلمان هي مدحوينها لو ما عدين halka ay ka dhacayso muqdisheena ka dhacayso waa cadda laakiin si corruption ka iyo dhibaatooyinka iyo walwalka u yaraato in teendada ayaa lagu cadeynayaa laakiin lagu ma cadeyn ma muuqataa hadda in inay teendada ka wada dhacayaan intaas oo dhan sida la socotid xasan waxa su'aal aad u fiican weey horta waxaan ku jirnaa wax la yiraahdo kalsoonida dib u dhisid oo ku saabsan wixii dhacay 25 February 25 bishii April magalada xamr qofal buu wax xasan kara waxa kala dib loo xasan kara waxyaabo dhacdooyin kale hore hore ka dhacay sid ay saamilada siyaasada iyo dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalku iyo in macnaha dadka hadda kulli dhamaad dadku wada musharax weey hadda heshiiska ugu weyn oo shalay oo umada Soomaaliya meel walba looga hambalyeeyay waxa ay dalka doorasho u dhaqaaqay macnaheeda marka waxa weey nin walba nasiibka waxa ku qoran heshiiska in baarlamaanka doorashada gudoonka baarlamaanka federaalka iyo tan madaxweynnimada in guddi booliis oo gaar ah oo amnism ay ku jirto inay maamuli doonaan amnigooda sababtu waxay tahay waxa laga hadlayaa waxay tahay masiirka dalka weey waxaana Soomaali horta qof walba oo Soomaaliya oo hadda ka bacdi madaxweyne noqda ama noqdo ma taqaana jago wadanka aan weyn ka qabto wuxuu ogaanay dalka Soomaalida waa dad in aad u jecel dimuqraadiyadda oo qof walba xilli ayuu leeyahay xilligaaga marka dhameysatid alxamdulillaah rabbi alaa ku anfaco hadaa doorasho aad is aad hadii laakiin aad doorasho aad aadi karinna wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi marka arintan hadda ku saabsan kalsoonida dhisid weeye waxaan rajaynayaa in gudiga maamuli doona gudiga wartashiga qaran ee ka kooban dowlad goboleedyada waxay magacaabi doonaan waxa ku jira talaac ciidanka booliska talaac ciidamada booliska dowlad goboleedyada guddi waxa isku dhaaf ah guddigaas maamul doona doorashadaas ma laakiin hal daqiiqan siib sax adinka teendada meel aan Soomaaliland xubnaha ka soo jeeday teendada meel aan ahayn ma aqbalayaan in doorashadu ka dhacdo walaalow waxa ka mid ah arrimahan
soo jeedinay oo qodobada aan ku leeyahay anaga warqadaha iyo qodobada way ku cadeeyo basic bay u ahayd in steering committee la sameeyo doorashada Soomaaliland maamula in venue meeshii doorashadu ka dhacayso ay noqoto meel amnigeeda iyo lagu kalsoon yahay muxuu ahaa daahfurnaanteeda sidaa darteed inay teendhada afisiyooni ka dhacdo soo jeedinteeda ka mid ahayd waana ku qoran tahay teendhadu baan la magacaabinay waxa qoran doorashada Soomaaliland iyo gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhu waxay ka dhacaysaa meel amnigeedu sugan yahay oo si gaar ah marka way wada socdaan marka waxa iska muuqata inay meeshaas u noqonayso aad baad u mahadsantahay waxaan rabaa inta haye iri kuraasta Soomaaliland ani waxaan ku raacsanahay wasaaradda ku xigeenka inay u madax banaanaadaan dadka deegaanka iska soo jeeda oo iyaga ay masiirkooda ka tashtaan waa wax muhiim ah fiir dalkan jamhuuriyadda Soomaaliya sharab waxa kale oo runtii la amaan leh waxa ka soo baxday qariirad roadmap ah oo kulli faaqsanayd heshiiska oo dhigaya waxyaabaha masiiriga dalkan isku haysto haddii noqon lahayd federaalenta haddii noqon lahayd amniga haddii noqon lahayd maqaamka caasimadda haddii noqon lahayd deeqaha diinta cafin si loo isticmaalo si loo shargareynayo iyo macnaha marka arrimahan arrimo waxa u baahan in laga fakaro oo waan ka xunnahay aniga dawladdii aan ka mid ahaa aniga baarlamaan ka mid ahaa nasiib uma yeelan in aan arrimahan masiiriga aan xalino marka waxaan rajaynayaa kulli baarlamaanka leh hal meel aad u soo dhacday waxa weeyaan guddigani ama mar haddii guddoomiyaha haddii baarlamaanka labada aqal la soo xulo oo ay xamar isugu yimaadaan oo ay doortaan ninka ugu da'da weyn macnaha ma sii jiri karaan qoladan oo maamulka golaha wadatashiga miyaa sii jiri kara mise baarlamaankaas ayaa la wareegi doono oo xataa iclaamin kara meesha wax ka dhacayaanoo doorashada guddoomka dhacayo doorashada ayagu soo awood uma yeelanayaanoo meesha kama bixi doonaan golaha wadatashiga waa horta wax walba waxay ku imaan doontaa golahan wadatashigu oo hadda ur wasaaruhu madax ka yahay ee dowlad goboleedu ee dowlad xubnaanka dowlad federaalkan ay xubin ka yihiin waxaan anigu aaminsanahay iyagay sii jiri doonta ilaa inta laga gaara madaxweyne cusub laga dooran doono madaxweynaha dib soo noqon doono muhiimaddu waxay tahay in la helo kalsooni iyo dad dhexdhexaad ah oo waddanka loo wada dhan yahay la wada arkaayo yaa macnaha doorashada ku guuleystay sidii hore macnaha hadda tii hore kasoo qaad dib waxa soo 2017kii Febraayo waxaa la rabay markii iskuul booliisiga lagu qabtay taariikhda Soomaalida waxa la yiraahdaa waxaan leenahay short memory xusuustaan lagu yar dad baa soo jeediyey oo ka dooday musharaxiin far badan ka dooday waxay dhaheen uguma qaban karo iskuul booliisiga waa yiri markii loo raray teenada loo raray xusuus iyadoo baarlamaankii u dhisay baarlamaanka dhisan yahay sababta waxay tahay in kalsooni ayaa loo baahan yahay doorashada waxa weeye Soomaalidu waxaan annaga kugu guuleystay oo hadda la ogaaday waxay tahay alxamdulillah rabbil caalamiina jamhuuriyadda saddexaad waxaa dhaqan gashay dhaqankan isku dhiibitaanka ah haddii ilaahay kuu guuleeyo ninka kale ku wareeji marka haddana ma dhici doonto u malayn maayo inaan doorashada dambe la waxoogo waliba tan ku saabsan madaxweynenimada iyo tan baarlamaanku barqacad halkaas inta la wada la fiirsado ummadda Soomaaliyeed oo wada arkaysa meel lagu kalsoon yahay amnigeeda la wada sugay oo dhexdhexaad ka jiro waa maasad tahay su-aasha kalan ku weydiinayaa oo ahayd mar haddii maamul goboleedyadu dad xil dhibaana ay keenaan oo qolo walba xil dhibaana keento oo meel walba ay isugu yimaadaan oo sidaasoo kale ay dhacdo miyaysan ayagu awood u lahayn baarlamaanka la soo xulay inay yiraahdaan ayagu steeringka la wareegaan markaas wax la yiraahdo guddi doorasho ayaa la sameeyey guddigii doorashada ah iyo yaa yani maamulaya maamulkii ilaa doorashadu ay dhamaato isagaa maamulaya haddaysan ka imaanin dhib kale marka hadda wax khilaaf weyn oo ka imaada marka waxay noqonaysaa baarlamaankaas ay guddi magacaabanayo oo baarlamaanka guddi oo magacaaban doona waa goor markii proseska usoo dhamaado waa proseska markuu usoo dhamaado waay laakiin venue-ga iyo maxaa la yiraahdaa ammaanka iyo qof hadda macnaha soo baxay xil dhabaan noqday ma qaban karo waxaa madiba ma taqaanaa dadkii waday ayaa wadaya ilaa ay hawshu ay ka dhamaato laakiin iyaga wixii daakhiligooda ah ayay samaysanayaan wixii process oo waa maasantahay waxaan rabaa arrinta gobolka gado dad badan waxbay ka soo celceliyaan marka la eego marka qodobada dhowrka ay ka soo baxay ka mid tahay dib u heshiisinta ka mid tahay in madaxweyne axmed weebe uu soo magacaabo in guddiga la magacaabayo aysan ku jirin jubbaland laakiin guddiga kale la magacaabo macnaha qaabka loo dhigay qaab lagu qanci karo waxba ka soo laaba karin ma yahaad u maraynaysaa
runtii waxaan is leeyahay arintan Jubbaland waxa weeye arin dhowr jeer la galay way soo dhawaatay hadda dhusamare markii ugu dambeysay lagu soo kala tagay iyo aad bay u soo dhawaatay haddana kulkii la joogay ma taqaana magaaladan Muqdisho kulkii isugu yimid laakiin meesha markasta waxa ku jiraayay kalsooni darro iyadoo hadda qodobadii lagu heshiiyay iyo ay jireen oo roadmap loo sameyn karay waxyaalo badan isla soo dhaweeyay laakiin kala shaki madaxda dhexdooda ayaa ku jiray oo ha noqoto ammaanka dhulkii iyo dagaaladii ka dhacay maxaa la yiraahdaa Gedo iyo mataqaana ma aamini karno iyo waxyaalo noocaas ayaa jiray marka meeshii hadday qadiyadii ka baxday oo dhinacii nabadii la aaday lana Prime Ministerkiina lagu wareejiyay hawshii arrintii waxaan filayaa way fududaatay taa oo keentay qodobadii hore in dib loo eego lana qorxiyo hadda marka inay maamul goboleedyada dhan guddi ay ka midaysan yihiin in loo diro dib u heshiisiinta iyagu ay keenaan soo jeedinta ay keenaan ay soo jeedinayaan markay wareystaan dhinacyada kale qof dhexdhexaad noqon kara qof ummadii ma taqaan isku wadi kara ay soo jeediyaan madaxweynaha Jubbaland oo qodadkaas lasoo sheegay ama barbosalkaas dhowrka qof la sheegay mid ka mid a uu magacaabo waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala kalsooni abuurid waaye marka si dhinacna uusan keligii uusan takrifal uga samayn iyadoo ay tahay madaxweynuhu Jubbaland oo gobolkiisii uu tahay maamul goboleedkiisii xaq u leeyahay inuu magacaabo haddana maadaama dadku dib u heshiisiin dhaba aan la gaarin kala shaki lagu jiro isagana dowr weyn kaalin weyn uu ku mahadsan yahay ayuu qaatay inuu calal aqal tanaasulo oo uu yiraahdo bal walwaahi wax lagu kalsoon yahay oo ummadii o dhan marka waxaa la rabaa marxaladan waa marxalad ku meel gaara laga baxo marka ani waxay la tahay Jubbaland arrintan sidaan ma wax sii soconaya ma aha laakiin waa marxaladan doorashooyinka in laga baxo kadib dib u heshiisiin ay dhacaan labada maamulka gobollada dhan si wanaagsan la isugu dhufo si hadhowdii hal maamul uu hawshiisa uu qabsado hadduu ilaahay raba mustaqbal maadaama Jubbaland marka laga hadlayo ciidamo badan ayaa la geeyey oo hadda jooga oo ciidamadii dowladda ah wax badanna waa tii laga caban jiray marka dadka reer gobolka Gadana marka la eego hadda ma doonayaan maamulka Jubbaland ee Axmedoob horkacayana ma doonayaan oo badankoodu ma rabaan sideed u malaynaysaa la isu fahamsi karo la isugu keeni karaa horta arrinta hal shay baan kaga noqonayaa arrinta muxuu ahaa inkastoo ay walaaladeena sheegeen doorashooyinka khaasatan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo waxaan hadda meesha jira doorasho dadban weeye tii hore 16-kii bay la mid tahay iyadaana marjicu ah marka borosaska marka baarlamaanka lasoo gaaro oo guddoonka baarlamaanka ay la doortay iyagaa la wareegaya xalka doorashada ficlan sidii berigiiba dhacday guddi doorashay magacaabi doonaan guddidaasa finyuga iyo doorashada madaxweynaha iyo kulli shay iyagaa maamulaya hay-adaha dee amniga ee la sameeyey ee 79-kan xubnood ay ka mid yihiinna hawsha amniga waa sii wadaya marka taa intaasaan ka odhanay waxaan rabaa arrinta Jubbaland waa run arrin dee khilaaf badan iyo dhibaato badan runtii ka dhacday weeye waxaana fiican hadda heshiiskani wuxuu saldhig u yahay bal inuu kalsoonidii dadka uu isku soo celin karo waa laga yaabaa inaan dhinacna qanacsanayn oo sidii la rabay aanay meeshu aanu sidu jeclaa ina u dhicin laakiin si dalkii doorasho uga dhacdo waxaa lagu qasban yahay in guddida dhexdhexaadka oo dowlad goboleedyadu ay dhisayaan madasha wadatashiga ee Prime Ministerku hogaaminaya ay imanayso inay iyagu xal u raadiyaan qadiyadaas oo dadka deegaankaasi haddiiba ay ka qabaan dabcan waana ka qabaan oo state muxuu ahaa uu jiro khilaaf iyagaa markaa looga baahan yahay xal aan urjoobay mar runtii ka qabayna arrintaas dhici doonto waxa kaloo lifaaqa ama qodobada la soo saaray ka mid a doorashada kadib 16 gudahood in lagu xalliyo arrinta maamulka iyo deegaanka Jubbaland marka waxaan ilaahay ka baryayaa in dagaalada iyo dhibaatooyinka ka dhacay Jubbaland xal la waara oo kalsooni ay dadka isku qabaan dadkaas waa dad ehela waa dad walaala waa dad tola waana dad Soomaaliyeed ma kala maarmi karaan marka dadka in wanaag iyo sharaf dhexdooda la keeno oo heshiis laga dhaliyo waa arrin muhiim weyn waa maasad tahay sadeeqaye maxaad ku darsanaysaa horta waxaan rabaa inaan wasaaraha kuxigeenka aan runtii ku ayido weliba aan idhaahdo dadka Jubbaland iyaga walaala ah mustaqbalkoodana waa dad isku xiran yihiin haddii doorashadani waxa dhamaadaana weligood iyagaa isla sii joogi doona marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa in dib heshiisiin laga shaqeeyo laakiin haddaa fiirisid qariirada aan roadmapkan ka hadlaynay soomaaliya dhan ayaa dib heshiisiin u baahan dalkan waxyaalaha laga gaabiyey waxaa ka mid a mar walba dhaawaca waa intaan waxyaalma marsiinna baa laga tagaa
haddana waxyaabaha qaar aan hoos looga hadlin oo aan xalkii aan Soomaalinimo la raadinin oo qadiyad Soomaaliland oo kale taas oo hadda aan ku jirto in si rasmi looga doodo oo dadkii markaas maaragtay fahan inta dhaco markaad is aqbalo ummad markaas heshiis waxay ku heshiisay isku maamuli kartaa laakiin mar walba inta la degdego degdego faraha badan dhibaato ayuu keenaa waxyaabaha ummaduhu u kici waayeen waxaas ayaa ka mid ah adduunyada saddex dastuur ayaa tusaale loo soo qaataa dastuur waa dastuurkii Mareykanka 1787 ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Philadelphia sagaashan maalmood ayay dadkaas fadhiyeen isgurfeynayeen ay ka doodayeen nooca dowladnimo ay rabaan waxaa dastuurkaas ku xigtay dastuurka South Africa markii ay ka baxeen matqaana apartheid oo midabkan kala soo kala baxeen saasoo kale nidaam dowlad oo sidee oo dadka South African equal yihiin ayay doorteen annaga Soomaan hadaan nahay jamhuuriyad saddexaad markii dagaal soo kaydhac hadda cudurka jamhuuriyad saddexaad kadib oo aartay ilaa hadda wax socda dimuqraadiyad waxaan haysanaa tartiib dimuqraadiyada sidii loo adkeyn lahaa oo aan heli lahayn garsoor madax bannaan loo heli lahaa iyo dowlado hay-ado is-xushmeeya oo awooddooda inay isku milmin ayaa waxa dowladu horumar ku gaaray ka mid tahay arrinta Jubbaland waxay la mid tahay meel walba oo Soomaali ka mid ah dadka Jubbaland ayagaa walaala iyagaa wada jiri doona dowladnimada maanta ama hadda xukuumadda hadda jirtay markay dhacdana kadib iyagaba sidii walaalo u yihiin ama hadii soo noqoto mar walba marka waxaa loo baahan yahay in khilaafkooda la yareeyo suurimintooda laga shaqeeyo waxaanu kala aaminsanahay anigu inuu haddii doorashada dhammaato kadib wax walba sii hor noqon doonaan.